السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ كل ما عنا ونكسن زاوية الملك الصنعة داون إنسان كل سؤال وهذا وروح نجس وقاري جي جس مالي دو دكتي عالم كينتي سكلة أذكر داون إنسان تلفيش كعالم جاي بدع است 24 تي في حرن جسوب جدي مجال ده هرجيسة وركنا هدي الله هو دلوا أولاد واحد لسه عسين دونتا أنا جوا اسم محمد بكر وهذا بدأ وركان دين هنا وجدور كورونا وحا كمدا magalada hargeysa ayaa waxa ka dhacay shil gaari shirkaasi oo geystay dhaawacyo kala duwan dadweynaha ku ganacsada saylada dhuurta ee magalada burco ayaa cabasho badan ka muujiyay goobaha ay ku ganacsadaan oo xashiish buux dhaafiyay daawadayaal sidoo kalena waxaan warbixin xiisaday idii ka diyaarinay hab ganacsiyeed ku cusub caasimada magalada hargeysa iyo guud ahaan bagiiga Soomaaliland gobolada bari ee dalka Australia ayaa waxaa soo food saartay abaar ba'an xaaladda magaalada Jigjiga oo hadda degan isla markaana la soo abjaray rabshadihii ka taagnaa daawadayaashii qiimaha qadarinta naga mudanow intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkan idin hayno haddana u diyaar garoob qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan